كور دبي ألف لوس دبي ألف لقودي ألف لو كور دبي ألف لقوري ألف لوس دبي يا لقوري ألف لقودي بوم لقوري ألف لوس دبي ألف لقودي ألف لو كور دبي ألف لقوري ألف لوس دبي يا لقوري ألف لقودي بوم لقوري السلام عليكم ورحمة الله kulanti wanaagsan dhammaan dadweynaha na daawanayo ku soo dhawaada mareegaha cilmi afeedka aan ku hadalno ama meerisida naxwaha af Soomaaliga oo aad kala socotaan muqbaahiyaha ama telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland waa qormadii iyo qaybtii 60aad si kala hadayn u dhigno waa mareegtii labaad qowlkeedii 19aad qormadii isla qormadan ka horeysay waxaynu kaga hadalnay ama aynu ku qaadaa dhignay waxa loo yaqaano unsur guurida labood noqday labood ayaa aynu kaga hadalnay tusaalayaashii aanu astaynay iyo tilmaamihii aanu adeegsanay waxaan ka soo qaadan karnaa magacu markuu fardiga yahay ama kelida uu yahay magacu markuu wadarta koobaad noqdo iyo magacu marka uu tago wadarta labaad waxaynu soo qaadanay ereyga ama ereyada ay ka mid yihiin magacyadani faashka waa marka uu fardiga yahay faashashka waa wadarta koobaad faashiyada waa wadarta labaad kiishka kiishashka kiishiyada taajka taajajka taashiyada iyo wixii kale ee la mid ah ee aan haleeshiinay isla barnaamijka ama isla qormada ayaa ka mid ahaa waxyaabaha kale ee aynu u soo qaadanay ama aynu u astaynay tusaalayaashii aanu adeegsanay isla qormada waxaa ka mid ahaa ama waxyaabihii aynu kaga warranay waxaynu ku soo qaadanay lifaaqa wadareed waxaynu nidhi lifaaqa wadareed ee magaca raaca waa lifaaq farcan lifaaqa wadareed ee magaca raaca waa lifaaq farcan baynu nidhi waxaana xukuma waxaa loo yaqaano alanka alanka ayaa xukuma alanka waxaynu ku sharaxnay oo aynu ku sheegnay shaqal dhaca meel kasta oo shaqal ku jiro shaqal dhaca meel kasta oo shaqal ku jiro marka shaqalku mid dheer ha ahaado ama shaqalku mid gaaban ha ahaado waxaa la odhanayaa shay marka lagu hadlo ama la qoro halkaa alan dheer baa ku jira oo macnaheedu yahay halkaa shaqal dheer baa ku jira ama halkaa alan gaaban baa ku jira oo macnaheedu yahay halkaa shaqal gaaban ayaa ku jira ereygaasi waa shaqal dheer macnihii waa alan dheer ereygaasi waa alan gaaban macnihii waa shaqal gaaban ujeedda sidaas ayaa ay u dhacayaan waxaa kale oo aynu sheegnay oo aynu ku tilmaanay isla qormada tirsiga alanka ama tirsiga shaqalku waxa uu xoog uga shaqeeyaa baynu nidhi waxa loo yaqaano miisaanka maansada maansada marka la miisaamayo waxaa la tiriyaa shaqalada marka halka lama huraanka uu u yahay waxa weeyaan miisaanka maansada waxaynu sheegnay oo kale in miisaanka maansada waxaynu nidhi waxaa sar jaray allaha u naxariistay maxamed xaashi dhamac gaariye wuxuu ahaa cilmi baadhe iyo xeeldheere luqadda soomaaliga ah waxaa kaluu ahaa mufakir maskaxda tuujiya marka miisaanka maansada had iyo jeer marka miisaanka maansada cabirkeega la saarayo waxaa la soo qaataa
miisaankii maansada ee abwaan gaariye tusaalihii aanu adeegsanay waxaynu ka soo qaadanay ereyga oranaya ama weedha oranaysa digde deelka maansada digde deelka maansada marka weedha la miisaamayo ee miisaanka maansada la saarayo waxaynu nidhi digde deelka maansada dig iidaa xabad ka soo qaad waa kow dheh eedaa xabad ka soo qaad waa laba deelka marka la yidhaah labadaa e xabad ka soo qaad waa saddex maansa deelka a-daa kaada ka dambaysa xabad ka soo qaad waa afar maansada labadaa a xabad ka soo qaad waa shan sada marka la yidhaha sada aada ka dambaysa xabad ka soo qaad waa lix maansada da-da aada ka dambaysana xabad ka soo qaad waa toddoba markaa saasaa loo qorayaa waxaa la odhanayaa toddoba dhibic laba yacnii meeshaa toddoba shaqal baa ku jira oo laba labadaasina waxay ka taagan yihiin oo laba dhaadheer yihiin toddoba dhibic laba waxyaabaha kale ee aan ku soo qaadnay waxaa ka mid ahaa qaar ka mid ah codadka ama xarfaha ka soo baxa moqorka afka moqorka afka waa xuruuftii makhaarijta la odhan jiray waxa uu leeyahay khabiirkani waxaa jira yacnii xarfo ka soo baxa moqorka afka iyo xarfo ka soo baxa moqorka sanka iyo xarfo ka soo baxa moqorka sanka iyo afka markaa marna afkay ka soo baxayaan oo moqorka afka la odhan marna sankay ka soo baxayaan oo waxaa la odhanayaa moqorka sanka marna iyaga oo wada jira ayaa afka iyo sanka ay ka soo wada baxayaan waxaana la odhanayaa moqorka sanka iyo afka markaa codadka ama xarfaha ka soo baxa moqorka afka waxaynu ku sheegnay xarafka ba xarafka da xarafka dha xarafka ja xarafka sha xarafka ga xarafka fa xarafka la iyo xarafka ra intaasi waxa ay ka soo baxaan moqorka afka waxaa kaloynu ku sheegnay hal xaraf oo ka soo baxa moqorka sanka waxaanaynu nidhi waa xarafka na ma ta iyo ka walow ay ka soo baxaan moqorada afka iyo sanka haddana xarafka na uguma dambayn karaan ereyada af soomaaliga ereyada af soomaaliga xarafka na uguma dambayn karo codka ma ama xarafka codka ma oo ugu dambayn kara ereyada dhihidoodu la macnaha tahay xarafka ma waxa uu ugu dambayn karaa ereyada dhihidoodu la macnaha tahay waxaynu u adeegsanay khumkhumka iyo demdemka mooyaane khumkhumka iyo demdemka mooyaane imiga khumkhum ma baa u dambeeya khumta hore khumta dambaa la macno ah demdemta marka aad tiraa dem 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 ta hore demta dambe ayaa la macno ah markaa codka ma oo ugu dambayn kara ereyada dhihidoodu la macnaha tahay sida khumkhumka iyo demdemka codka sha ja waxaa aad moodaa inay qaybtan ka baxsan yihiin codka sha iyo ja waa labadaa xaraf waxaa aad moodaa in ay qaybtan ka baxsan yihiin marka wadarta baltee baa dhihidoodu fududtahay labadan wadarood baltee baa dhihidoodu fududdahay labadan wadarood waa isla tilmaamihii aan u adeegsanay isla qormadaa qormadan ka horreysay markaa faashka faashashka iyo faashiyada faashka marka aad tiraa waa fardi waa magac keliya faashashka marka aad tiraana waa wadartii koowaad faashiyada markaa baltee baa dhihidoodu fududdahay buu leeyahay khabiirkani markaa markuu labadan wadarood sameeyo ayaa waxa uu tilmaamayaa in midi sida ay isaga la tahay kadibna waxa uu leeyahay sidaa ay la tahay cilmiga haba yaraatee kuma salaysna markaa faashka faashashka faashiyada kiishka kiishashka kiishiyada taajka taajajka taajiyada mar taajka baa la odhanoo ta baa la akhri
تاج كبال أرنو تقبل آخريو ت حرف كده حد تقبل آخري مرنا تاج كبال أرن أو شقبل آخري مركا خبير كان يوحى أولي يهي وحى يعني جيلة تهي إن كوا ضمبة إيه ودر طلبات ليه دو دو هول يرتهي مركا كوا طلبات إيه ودر تودو ويدي بيرتهي أولي يهي وقيبتا أرن إيسا فاشية ده كيشية ده تاجية ده تاشية ده إيه تاجية ده مركا وحا كالو هذا الكيسة كسي دريا حوليران تاسيسي ما أهامت شرعيغا إيه قانون كوافقسن قرما دي اني هوري هالكاسي كتاقنيد قرما دان لحي صدونات او هالكان كبلاب ميسا وحي حليد تو صلى ليه دهي اسلا قرما داه مركا تاس وحا او دليل اه بوليه تاس وحا او دليل اه يعني حوليران تاسي إن آني ميت شرعيغا وافقسن أهين تاس وحا او دليله مركا مغا علاقا مرو حقا قطبة الراعة مركا مغا علاقا مرو حقا قطبة الراعة أيا أي ودر تدن بكبا حيسا نظامك ودريد إيه كوحدن نظامك ودريد إيه كوحدن وحانا تصالو أبو ليه سيدن بل إنت أينان تسالها أقلين بل هل كان أنكو علينو وحاوليه تاس وحاو دليله مركا مقع اللقا مروحاق قطبة الراعة أيا ودرتا تنبكا بحيسا نظامك ودريد نظامك ودريد إيه كوحدن وحانو تسالها سيدن إميقا فردي إيه ودر فردي مركا ويهي فردي إيه ودر لبدا سوصو قادن إياه حرف كده حمرك ويهينا سيدا سانكا وكله سانكا ودرتي سيكو بعد سانكا مركا ودر لبعض ما يلنا يدي ملها ساس تردد بقوله يهي تاس وحاق دليله يعني ودرتا هرئي عن صور شاقني ايه قوله يهي وحاق بير فاشية ده ايه كيشية ده يعني aniga saas ay way hawl yar tahay baa u leeyahay hawl yaraantaasise mid sharciga waafaqsan ma aha in aanay ahayn taas waxa uu daliilo baa u leeyahay marka magaca laga maro xaga qodobada raaca ayaa wadarta dambe ka baxaysa wadartii dambe wadarta koowaad ma aha wadarta dambe ayaa ka baxaysa baa u leeyahay nidaamka wadareed ee kooxdan marka tusaalihi xarafka dhexe marka uu naayahay waxa uu soo qaadanayaa ereyga sanka wadartii sokobaad waa sananka marka wadar labaad haba yaraatee male saas taraadeed buu khabiirkani u leeyahay arintaas mid sharciga waafaqsan ma aha tinka tusaalaha labaad tinka wadarta koobaad waa tinanka wadar labaad ee male anka waa magacu markuu fardiga yahay ananka waa wadartii koobaad wadar labaad waa laga tagay male حرف كده مركه ودائي هي وحو كسو قادنيا تسالياشودا دادكا ومغو عمركو فردغي هي وودرتا داددكا عادكا ومغو عمركو فردغي هي عاددكا وودرتي بيدكا ومغو عمركو فردغي هي بيددكا حرف كده مركه وجاي هي توجكا ومقع مركو فردقة يهي ودرتي وطوچاتك حرف كدحي مركو شاي يهي فاشك ومقع مركو فردقة يهي ودرتي فاششك كيشك كيششك حشك حششك مقع دحي مركو رأي يهي وحاو كسو قادن اياه مركا مراركا دركا دررك ورك وررك حرف كده حمرك وباقي هاي وحاو كسو قادنا يا دابك إريغا دابك داببك قبك قببك دابك داببك حرف كده حمرك وداقي هاي وحاو كسو قادنا يا بودك بودرك هورك هوررك بيرك
بايدركا حرف كده حمرك وسائي هاي وحاو كسو قادنا إياه مسكا ودرتينا مساسكا ميسكا وفرديجي ميساسكا وودرتي كيشكا وفرديجي ودرتي كيششكا حرف كده حمرك ولاي هاي علكا علالكا نالكا نالالكا قولكا قولالكا قيبتينن لبات وحان كسو قادنينا تاوده مقعيادا دادكيني هرايو لو بحين شري رقا صدح بينو كسو قادن مقعيادا دومر كاللو بحين شرينا صدح ايا اينو كسو قادني مركا وحينو كو هرين صدح مقع ولو بحين شري dadkeenii hore gaar ahaan raga cusoble magaca cusoble maxaa u yahay cusoble waxa loo bixiyaa wiil qurux badan magaca cusoble waxa loo bixiyaa wiil aad u qurux badan oo lagu matelayo meel qurux badan waxaana qofka lagu matelaya meel qurux badan ama wuxuu ku dhashay meel cusoble ama wuxuu ku dhashay meel cusoble عصب له وح الله بحيا ويل آد قروح بدن عمل لجوم تليه مال قروح بدن أما وشدد وح عيتها يسجل لفتي سعيا كل شيء مال عصب له حولها أكله أي وح الله يدا حوله هو عصب ضاق يعني دوج مركو صفي عن أبوه الروب فربضن وهلو الروب فربضن دوجاسي وهلو أما أردك أما الدجل كدوج وكبحي وروب فربضني هلو أيا الله يدا مش عصب باكوي يلا مركا حوله هو عصب ضاق بالله يدا مركا دوج عسى سوق بيو إيو إن جينا وعالقستاق بالله يدا مركا مش أنا وحبيت شرينا وعليا يمريا يبالله يدا أما هو عصب ضاق أما هو عالقستاق أما هو عليا يمريا مجا على بات ee aan soo qaadanayna waxa weeyahay magaca Baruud Baruud waxa loo bixiyaa wiil ku dhashay waxa loo bixiyaa wiil dhashay xilli dagaal socdo magaca Baruud waxa loo bixiyaa wiil dhashay xilli dagaal socdo ama waxa loo rajaynayaa in isaga laftiisu nin adag noqdo ama waxa loo rajaynayaa in isaga laftiisu nin adag noqdo waxay nu niri Baruud waxa loo bixiyaa wiil dhashay xilli dagaal socdo ama isaga ayaa loo rajaynayaa in uu noqdo wiil aad u adag magaca saddexaad ee ragga waxaan ka soo qaadanaynaa magaca Qoofal magaca Qoofal Qoofal waxa loo bixiyaa wiil dhashay hooyadii oo dudi lahayd ama socdaali lahayd قافل وح الله بحيا ويل ده شيء هو يدي ودود لهيد أما السعدالي لهيد ده بدي يدو قافلي معنه وي ده بدي يدو قافلي معنه وي قافل وشيء أورطة لغو سيتهيو قافل وشيء أورطة لغو صوت سيتهيو سي سعدك وقابيو وحي نصوغا دن صدح مقعود دمر كلو بحين شري مقع كوبات يا أنصو قادنا إنا وحاو نغونا يا مقع برو عادو بر عادو برو عادو وحا الله بحيا إن انتهب لها وقعد برو عادو وحا الله بحيا إن انتهب لها وقعد وحانا لغو سورينا يا سبق برو عادك الليلة سبق برو عادك الليلة أيا لغو سورينا يا وغروح ميدب تلماميسا وغروح إن أنت برو عدل الله بحيا يعني وغروح مذب تلماميسا إمي قديش دادك إني هريح حول لي دا أها إنك استوى وقت كان حاضر كا حوله قباب سيهين دادك إني باديها ديشا واللول الجري مركا اللولو برو عدبا لغا سو ساري جري برو عدكا مركا لغا سو ساري والا ديتين جري يعني ولا دقي شري كدبنا ولا شيري شري وحيابيه لغو شيري شري وحكمي دها
budada gurowga budada gurowga iyo digri kadib heemar ba soo bixi jiray heemar ayaa soo bixi jiray marka yaani burcado waxa loo bixiyaa inanta ugu cad ayaa loo bixiyaa waxana lagu suureynayaa subaga burcadka la yira waa qurux midab tilmaamaysa magaca labaad ee aan hab u soo qaadanayno dumarkeenii hore magacaantii loo bixin jiray waxaan ka soo qaadanaynaa magaca shuun shuun waxaa loo bixiyaa inan loola jeedo in ay qaali tahay shuun waxaa loo bixiyaa inan loola jeedo in ay qaali tahay oo qiimo badan la siinayo waxaana la siinayaa qiimo badan waxaana loogu magac daray boqoradda shinnida waxaana loogu magac daray boqoradda shinnida sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay boqorad baa tahay inanta lafteeda ayaa la leeyahay boqorad baa tahay magaca saddexaad ee aan ku soo afmeerayno qurmadeennan meerisida naxwaha af soomaaliga waa magaca dhudi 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 waxaa loo bixiyaa inanta si mudh ah oo toosan u korta inanta si mudh ah oo toosan u korta taas oo lagu matelayo laan si qurux badan oo toosan u baxday waxaana lagu matelayaa laan si qurux badan oo toosan u baxday waa kii abwaanku lahaa dhud yahay baxday laygu kaa dherer dhud yahay baxday laygu kaa dherer intaas ayaan daawadayaal ku soo afmeeraynaa isla qurmadeennan lix iyo soddonaad ee mareegaha naxwaha af soomaaliga si meerisa kula soco qolalka dambe haddii ilaahay yidhaah waa soo diyaarintii cabdiraxmaan maxamed shardi waa duubiddii cabdi cumar jibriil waa farsamadii cabdiraxmaan maxamed axmed waa bahdii telefishinka qaranka oo idin leh sidaa iyo isma dhaafno wasalaamu calaykum waraxmat ullah